taliyaha ciidamada qaranka Soomaaliland sarreeygaas Nuux Ismaaciil Taani ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay deegaanada hawlgalladii ugu badnaa ay sanadkii aan ka soo gudubnay 2019 ciidamada qaranka Soomaaliland ka fuliyeen gudaha iyo xuduudaha dalka. Nuux Ismaaciil Taani waxa uu tilmaamay in gobollada Soor Sanaaga ay ciidanku ka fuliyeen hawlgalladii ugu badnaa kuwaas oo isugu jira kuwa difaaca iyo kuwa lagu kala badbaadinayo beelo ka mid ah Soomaaliland oo dirir ku dhex martay deegaanadaasi sanadkii hore. Taliyaha ayaa hadalkan ka sheegay xuska sanad guurada 26-aad ee aasaaska ciidanka qaranka Soomaaliland oo maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Hawlgalka ciidanku wuxuu sanadkan u badnaa gobolka Sanaag. Waxaa ka mid ahaa shaqaaqadii beelihii ceel weyn iyo dar weyn isku leenaya oo nagu fogaato in badan soo socotay. Insha Allah Ilaahay mahadii hadda nabad baa laga gaaray, laakiinse in badan badan baa ciidanku ku rafaaday arrintaasi shaqaaqadaasi. Waxaan hawlgal la galay damalla xagare ayaan ka galay oo nin wasiiri intuu ciidan badan soo kaxaystay oo Puntlandi halkaa la yimid. Dagaal waxoogaa ayaa dhacay, khasaarana waa dhacay. Inkastoo dhankayga aanay jirin, laakiin dhanka kale khasaare waa ku dhacay. Waxa kaloon hore ugu soconay UB oo hadaaftiima ku dhow oo filay hadaaftiimana waxay noo jirtaa 20 kilomitir, banaaneen waxay noo jirtaa 50 kilomitir ciidanka halkaas ugu raasay. Waxa kaloon wax ka qabanay shaqaaqadii gudaheena ahayd inamadii dhalinyaradii la qalday oo ku halkoodu ku kontayn garanay si aanay rabshad ugu sii badan in halkoo ku haynay nasiib wanaagna hadda qasmin noqday ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Mudane madaxweyne, adoo talihii guud ee ciidamada qalabka sidoo dhan, waxaanu diyaar u nahay wixii shicibka aan uga ballan qaaday ahaa in aan xadka qarankaas sugno. Ilaahay idankii inaan halkaa gaadhno Ilaahayna ka rajaynaa, diyaarna u nahay inaan amar ku qaadanno, diyaar u nahay. Waxaa ciidanka qaranka lagu yaqaan inuu mar walba yahay tamaamulka dowliga fidiya, mar walba meesha uu tago laga sameeyo maamulka dowliga. Waxaana tusaale uba magaalooyin kuna ku carmarmaan. Waxaa tusaale ugu filan waxaa hadda Tukaraad oo tuulo yar ahayd maantana caasimada balloorkii 2500 iyo waxaa maanta 5000 iyo uu marayo. Waxaa kaloo taaqaysa yubi oo inta tuulo yar ahayd maanta waa meesha ugu dhaqaale badan gobolka Sanaag ayay tahay maanta. Sababtuna waxa weyn ciidanka ciidamadu meeshay degaan way camiraan. Cabdiraxmaan Arab Daawo, Telefishin Koreyaal, Hargeysa.